muddana waxa soo baxay warar sheegaya in aad tiriti codadka haddana mar kale ka baxdeen xisbigiinu ka baxay warkaasi ma jira kabixid rasmi may jirin hakim baa jirtay galabta shantii laba degmiid dib u tirintu ka socoto midna waxay ahayd Hargeysa takalna gebile baa ahayd markaa laba qadiyadood oo kala duwan bay ahaaneen Hargeysa intan dee la tirinay waxbaa la isku yar qabanaya markay nimada way rakiyeen deedna wixii safkarad baa laga gaaray dib ugu noqday haddana iminka markaa way socotaa ma odhan karo oon ka baxnay hakin kooban baa jirtay gebiley iyada anigaaba joogay oo dee xogaal u ahaa yacni markii hore iyada waxaa dhacday sagaal goobood oo markii hore aanu ka maqnayn markii gebiley lagu tirinayay oo intii aanu ka soo baxnay la tiriyey ayaa lagu celiyey sagaalkii markay dhammaadeen tiradii dhammaatay si wacan ay u dhammaatay waxaanu deeblaarnay sidii xisbiga iyo commissionku heshiiyeen in baaristii lagu sameeyo sanaadiiqdii deedna mas-uuliyiintii commissionku waxay yidhaahdeen war nimay sagaalkan bala dhammaystiray baaris kaloo lagu sameynayay ma jirto annana waxaanu ku nidhi heshiiska aanu galnay wuxuu ahaa in sanaadiiqda maadaama deegaan lagu tirin karo oo ammaana ama wacan oo ku habboon tirinta aanu ka dhicin oon marka horeba ka cabannay waxaan ugu joojinay sababihiaan ugu joojinay marka horeba way yaalaan marka waanu idinla dhammaystiraynaa sagaalkii waanu la dhammaystirnay baaqiga ahaa baaristii tirada sanaaduuda ah lanoo baadhaan nidhi iyaguna waxay dhahdeen heshiisku saamu ahayn wax la dhammaystiraya un intaa hore xagga baaqiga ku ahayd dee intaanana waxaanu halkaa waanu kusoo dhammaystirlahay sababtii aan ugu joojinay oo ahayd in lanoo baadho sanaadiiqda hore aanu samayno iyo heshiiskii aanu mas-uuliyiinta guddoomiyaha la galnay sidaamu ahayn markaa anagu waxaanu ku nidhi waxaanu kusuu noqonaynaa wakiiladeedii commissionka siduu heshiisku ahaa iyo guddoomiyahaygii iyo waayahay isku noqda sidaasaanu anagu kaga soo baxnay laakiin kasoo bixid aanu isloo ogolnahay weeyey markaanu la hadalnayna arrintii waxaa la yidhi berita sidii isfahamku ahaa aynu qoladii wakiiladeedii commissionka iyo guddoomiyaha iyo isla eegaynaa markaa ma odhan karo waanu ka baxnay isfahan ilaa iminkana wada shaqaynta commissionka si way fiicanta aada bay wanaagsantay waaga xamse khayre mas-uuliyiinta xisbiga u qaabisan baatay tirinta codadkaasi oo goobjoog baad ahayd arrintan doorashooyinka waa mid xasaasiya inta badanna shacbiga somalilan iyo soomaalida kale iyo sidoo kale caalamkoo diiradda ku hayaan way ka soo baxeen iyo way ku laabteen ayaa inta badan si weyn baraha bulshada iyo halka shacbiga ku kulmaan laysku weydiinaya taageerayaashiina dhegtaa taagan shacbigii kale dhegtaa taagan maxay tahay fariinta ugu dambeysa hadda u direysa shacbigaasi waxaan u sheegaynaa horta cidda tidhi way ka baxeen warkaasi waa war qaldan kamaanaan bixin waanu ku jirnaa way se dhacday intii shaqada lagu jira hakin kooban maadaama dee wax la ysku qabanayo iminkadana way socotaa tii Hargeysa dibay hakintii way ka saareen sidii aanu uga soo noqonay kabixidii hore wax kabixi soo dambe haba yaraatee aanu galnay ma jirto tagabilina soo waxaanu ka ballansanahay commissionka sanaadiiqda lanoo furayo iyo sidoo heshiiskaygii hore ahaa ballan aanu isku ognahay inu isku waafaqsannahay bay ahayd fariinta aan u diraya waxa weeye taageerayaasheeda iyo dadka kale ilaa iminka commissionka si fiican baanu hawshii u wada wadnaa wararka kutirikuteenta ah xisbiguna wuxuu doonaya inu hawshan dee wixii uu cabashadiisan wax laga qabtay ujeeddo kaleo haba yaraatay u kaleeya ma jirto marka waxaan meesha totali ka saaraya inaan mar labaad ka baxnay meesha way ka maqantay warkaasi ma jiro laakiin dee shaqada markay socoto hakim baa imanaysa meelaha qaarkood baa laisla fahmi waayaya wax si rasmi aanu uga baxnay ma jirto shaqadii way noo socotaa sidaa ula socda wixii kale soo cusboonaada dee annaga idila socodsiin oo isha warka a ka qaadanaysaan rasmigu annaga hadhegeysanina kutirikuteenta iyo beenta kale ilaa iminkana wada shaqeynta commissionka sidii aanu ugu soo noqonay way wacantay wixaanu isla fahmi weyneena waxbaanu iskaga ognahay balamaanu ka leenahay subaxa saasay hawshaasi u socotaa laakiin hadda waa hakintii baa ku jirteen marka bixitaanka laga yimaada hakintii waa ku jirtaan oo tirintii waa ka joogsateen maya kuma jirne tirintii way ka socotaa Hargeysa degmada Hargeysa waa la tirinayaa way socotaa iminkadan aan idinla hadlay shaqadeedii gebilina beritaanu u ballanay maadaama sagaalkii aanu dhammaystirnay heshiiskii ahaa war noo baadhaday waxay yidhahdeen saamu ahayna sagaalkaas umaad dhammaystiraysen taana subaxa hore ayaanu ka ballansanahay waxaa kaloo iyaduna jirtay in wakiiladeeda tirinta ku jira ay codsadeen in wixii agab hubin ay u baahan yihiin uu commissionku ka caawiyo taana beritaanu ka ballansanay matalan haddaanu u baahanno farah inaanu jeegarayno mashiinkii dee farta lagu hubinayo inaanu helno lambarka sirta ee kaadhka lagu qoray
هذان هو بحنا هو قاب تلاقي سو حري تي وحنا هو بحنا كميشة قديم عيسين خيمة دلليس كي إنه الله برضه سيرته أما هو بالعلين تلاقي هذا عري ما يرى فرصة موي هبا يرى تي وحكة بحس لا يرى مشيت إن حبس خير وطبيتي وح كرب على لي هين حتى وراك صوب حيال الهليو إن حس بيجا كل مية عبا ذنيت كجهري وصل هذا كا أيتتكو أرتجا يعني وراك صوب حيا بس حس بيهانة تور تاجتي نتيجة لو كنا واقو كل با أرن كلا أتين عنا كاي منا يا بلاد تاكو نيو أرما هسوى دعايدو إن شرعيا كميشن كدور شو يقرن أيا على إنه شو يقعدوا هريسة يعدوا طنبيس كهر دعمايو إن أنا قلنا سبب إنه لو توقع إنه مش رتيه تبي شوين وإنك شلي أركيدو كميشن هو وكقرابي بوجي أنا وكأني سنة شرحات بكبحي معقولة and وحي أنت هكسوهرة ووحسوق اللي جيدي and وانا ندي دفيني كوميشن كقرن كدور شوين كم بحقوله إنه شيء عدته رئيسي عدته ضم بيسانه وانخفى لون ما يارين تايمك